aan ku horeynay shirkii labadii maalmood ee la soo dhaafay hakadka ku jiray una dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa maanta mar kale dib u bilowday, iyadoona wararka hoose ay sheegayaan in durba la isku fahmay qodobada qaar. Yunis Duran Cali ayaa dhammaystiraya. waxaa maanta teendo ku taalla visioni ee xindaabka xirada xaalana kulan albaabadu u xiran yihiin waxa uga socdaa hoggaamiyaasha Soomaalida oo muddo ku kala aragti duwanaa muran ku xoogan ee ka taagan arrimaha doorashada Soomaaliya. shirkan oo ah mid hordhaca loogana hadlaya ajendaha shirka soo socda ee madaxda ay ku balansan yihiin, kaas oo lagu wado in xal looga gaaro doorashada dalka iyo caqabadaha ku horgadaaman. waxaa kulankan haatan gudoominaya madaxweyne Farmaajo oo muddo xileedkiisa kol hore dhammaaday, halka ay goobjoog ka yihiin madaxweyneyaasha shanta maamul goboleed, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. kulankan oo ah kii saddexaad oo ay madaxdan yeeshaan wuxuu soo bilowday Sabtidii, waxaana uu baaqday labadii maalin ee soo dhaafnay, halka si toosa u socday Sabtidii iyo Axaddii mana jirin wax horumar iyo isafgarad ah oo ay gaareen. Waray sheekeynayeen haatan ayaa sheegaya in madaxda Soomaalida ay isku raaceen in shirka soo socda la ballaariyo, kaas oo looga hadlaya muranka doorashada oo furitaankaas ay ka soo qayb galaan gudoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka, madaxweyneyaashii hore, ra-iisul wasaareyaashii dalka soo maray, qaybaha kala duwan ee bulshada. shirka haatan socda oo ah hordhac ayaa qorshihiisu ahaa inuu socdo hal maalin, waxaana haatan u muuqda inuu qaadanayo maalmo kaloo dheeraada. doodii ugu weyneed ee shirka Axaddii ayaa ahayd in la xadido awoodaha dowladda sida fulinta iyo sharci dejinta inta doorashada socoto, balse xukuumadda arrintan ay ka hadashay ayaa sheegtay inaysan suurtagal ahayn in haatan la kala diro golaha fulinta iyo sharci dejinta oo waqtigu ka dhammaaday. war qoraal oo ka soo baxay sharci xubnaha beesha caalamka ayaa madaxda Soomaalida looga dalbaday in heshiis rasmi ah ka gaara muranka doorashada ka taagan. dowladda Soomaaliya u muuqatay inay qoraalka beesha caalamka ka falcelinaysa ayaa sheegtay inay ka go'an tahay kuna dadaalayso sidii uu miro dhali lahaa kulamada wadatashiga ee Muqdisho uga socda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. muran xooggan oo aan heshiis laga gaarin ayaa hareeya doorashada Soomaaliya, taasoo keentay inuu dhammaado dhammaan mudaxileedka ayada dowladda. Yunis aad buu mahadsan yahay. ku dhawaad 500 oo qof ayaa ku dhintay dagaalka u dhexeeya Soomaalida Itoobiya iyo qowmiyadda kale ee canfarta ee iyaduna degta ama ka tirsan qowmiyadaha dalka Itoobiya. dhinaca kale, ciidamada maamulka Soomaali Galbeed ayaa dhul ballaaran ka qabsaday kuwa canfarta kadib dagaal qaraar oo ka dhacay dalka Itoobiya. haddaba wariyaha jigjiga nooga soo waramay Cabdixakiin Gamaadiid ayaa Yunis Duran Cali khadka telefoonka kula xiriiray, arrimahaasina wax ka weydiiyey. Yunis Duran Cali, aad baa mahadsan tahay dagaalka maanta canfartii Soomaalida sidii shalay uma xoog karaa natiijooyin ka soo baxayana sidii shalo kale ma aha. waxaa badan in meelaha miyiga ah ee haatan dagaalka uu ku faafay, sidoo kale waxaa jiro khasaaro, dhimasho iyo dhaawac labada dhinac ilaa haatan lasoo saaray. waxaa la sheegayaa in dhinaca canfarta dad ka badan 450 ay geeriyoodeen, isla markaana intaas in ka badanna ay dhaawacyo gaareen. sidoo kale ilaa haatan ilaha madax banaan ee helayna ama goobjigaasha waxay noo sheegayaan Soomaalida xaqooda inay ka dhinteen ilaa iyo 30 qof. waxaa sidoo kale dhaawacyo ay soo gaareen dad ka badan 100 qof. dagaalka qasaarihiisu waa mid aad iyo aad saameyntiisa looga dareemi karo guud ahaan deegaanka Soomaalida. sidoo kale Yunisow, magaalada jijigan maanta iyo sidoo kale deegaanka Soomaalida guud ahaan waxaa ka jiray kulamo isugu imaanayeen dhalinyarada deegaanka, waxaana jiray dugsimad ay sameynayeen iyadoo la arkayay in hoolasha lagu shubay dhiigga buuxu dhaafiyeen, isla markaana goobaha banaanada ah ee magaalada lagu diiwaangelinayo dadka. dagaaladana saameyntoodu waxay u muuqdaan mid haatan marka marka dambeysa ku fidaya deegaano cusub. saddexdii goobood ee isku hayay Garbaheese, Cadayto iyo sidoo kale Candhufo, laba ka mid ah deegaanka Soomaalida, ciidamada iyo sidoo kale shacabka ayaa gacanta ku haya, halka magaalada Cadayto ay gacanta ku hayaan ciidamada canfarta. warar qaar ayaa sheegay inay guwin, waana goobta hadda sida weyn hadda dadka Soomaaliya la sheegayay dad qof ku dhowey ku waxay loogeen isugu jireen caruur iyo haween. dhacdooyinka cajiibka ka dhacay waxaa ka mid ah hadda in haween si fara badan oo danyar ah oo rasaas weystaha sidoo kale meelaha baadiyaha ay maaragtay la kulmeen. marka dagaalka waa mid haatan weli aan soo gabagoobin, inkastoo meelaha qaar rasaasta aan laga maqlaynin oo maanta la isu adeegsanayay rasaasta noocyada dhexe bana jira ilaa haatan labada dhinac. inkastoo warbaahinta hadda canfarta ay ku faafinayaan hadda wararka ugu waaweyn hadda ka jira waxaa ka mid ah waxay sheegeen in dagaalka ay qayb ka yihiin Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa ku eedeeyay, waxayna ku baynayaan warbaahinta afka xabashiga iyo warbaahinta kala duwan ee Itoobiya ku hadasho. aad buu mahadsan yahay wariyaheenna Cabdixakiin Gamaadiid oo ku sugan jigjiga.
ciidamada dawladda Soomaaliya ayaa deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud si gaar ahna ugu dhow magaalada Dhuusamareeb waxa ay ka qabsadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku sugnaa. Farxaan Axmed Cabdi ayaa soo warramay. Waxaa mar kale saakay dagaal xoogan ka qarxay deegaanka Labidule ee gobolka Galgaduud. Dagaalka oo barqanimadii maanta qarxay ayaa la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Sida ay noo xaqiijiyeen dadka degan deegaanada halka ka agdhow oo iyagu maqlay dhaawac risaasta. Ciidamada xoogga isugida ayaa saakay weeraray deegaanka Labidule oo ay ururka Al-Shabaab horay ugu sugnaayeen. Waxaana halkaasi dagaal xoogan kadib la wareegay ciidamada xoogga dalka. Xildhibaan Mursal Maxamed Yuusuf Xoyfo oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ayaa sheegay in Al-Shabaab ciidamada xoogga ay ka saareen halka ayna gaarsiiyeen jab xoog leh kana qabsadeen deegaano fara badan. Saaka waxay subax kale oo sharaf badan waxaa ciidanku weerareen saldhigii kooxaha qabaarinta ay ku lahaayeen Labidule iyo aaggiisa oo ay subaxdii hore weerar ku qaadeen. Waxaa Ilaahay ku guuleeyay inay saldhigii burburiyaan goobtiina ay qabsadaan oo kala wareegaan. Dhimasho badanna shacab ay u geystaan, hub iyo saanadna ay ka furtaan. Alxamdulilah rabbil caalamiin, howlgalkii saaka ciidanku ay qaadeen iyo weerarka ay qaadeen wuxuu ahay mid guul ku soo dhamaada. Waxayna fariin u tahay dhammaan kooxaha qawaarinta meel bay joogaan inay ninka la yidhaahdo aynan suurtagelaynin inay dhibaateeyaan dadka reer Galmudug oo deegaankan degan, ayna la kulmi doonaan cawaaqib xumada waxa ay falkinayaan haddii ay yidhaahdaan. Deegaanka Haasan Xildhibaan ayaa gacanta ku haya. Deegaanka waxaa si waxba la wareegay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee saaka weerar ku qaaday. Amnigiisuna hadda waa sugan yahay. Waana gacanta way ku jiraan Galmudug. Kooxaha khawaarijta inay wadeen dhaqdhaqaaqyo ay rabaan inay xilligan kala guurka oo lagu jiro doorashooyinkii waxaas inay deegaano badan oo horay ay uga quusteen inay dhibaateeyaan inay waqti u helaan. Ciidamada xoogga ayuu ka jawaabay arrintaas ayay howlgalo ku qaadeen. Asbuucii lasoo dhaafay ilaa 3 dagaal ayay galeen oo intaba guulo la taaban kara kasoo hooyeen. Deegaano ay waayida Al-Shabaabku saldhig ka sameysteenna ay dib uga qabsadeen, dhimasho badanna ay gaarsiiyeen, hubna ay uga furteen. Dagaalka maanta halkaasi ka dhacay ayaa ku soo aadaya xilli madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaare iyo Qoorqoor oo shalay booqday furimaha hore ee dagaalka si uu u bogaadiyo ciidamada dowladda federaalka guulaha ay ka soo hoyeen howlgallaha maalmahan ka socday halka oo lagu xoreynayo deegaana ay horey ugu sugnaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Farxaan Axmed Cabdi, Radio Kulmiye, Dhuusamareeb. Farxaan, aad buu mahadsan yahay iminkana Gado. Wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta gaaray gobolka Gado. Haddaba wariyaha iyaga Jeelaan Xuseen Yuusuf oo Garbahaare ku sugan ayaan arrimahaasi wax ka weydiinay. Waa mahadsan tahay magaalada Garbahaare. Maanta waxaa soo gaaray wasiirka gaadiidka iyo dowlista hawada dowladda federaalka Soomaaliya Omar, iyo sidoo kale xildhibaano, wasiirro ku xigeen iyo sanatarro ka tirsan dowladda. Ujeedka ay magaalada u yimaadeen waxay tahay inay dhagax dhigaan eerboor caalami ah oo ilaa 3 kilomitir ah oo laga dhisay magaalada degmada Garbahaare ee xarunta gobolka Gado. Eerboorkan kol hore bay dadka deegaanka si isfalqaan waxa ay damcaan inay ku dhistaan, laakiin waxaa hor istaagay caqabado amni ay ugu horeeyaan inay Al-Shabaab diideen in eerboorkan la dhiso, maadaama gobolka Gado goobaha kaynta iyo buuraleydu ay Al-Shabaab madaxdooda iyo saraakiishooda ku dhuuntaan. Marka sababaha ay u hortaagnaayeen ilaa waagii dadka deegaanka eerboorka inay dhistaan ay rabeen Shabaab waxay ahayd in fariisimeel ka sameystaan ciidamada Amison eerboorka, sidoo kale kuwa Mareykanka iyo kuwa dowladda federaalka, halkaasna ay ka cabsi qabeen in duqeymo iyo howlgallo laga sameeyo. Taa iyada ah, dowladda federaalka hadda iyadoo ka duuleyso waxay dhagax dhigtay eerboorka, webdigana ayayna usoo dirtay, waxaana ay dowladdu ku deeqday sida warar hoose ay sheegayaan lacag 200,000 oo dollar in wejiga koowaad ee eerboorka lagu dhisayo inay ku darsanayso, wejiyada kalena ay lacaga kale ku darayso, laakiin isxilqaanka dadka deegaanka lacagaha iska aruurinayaan inta ay dowladda ku darayso. Wejigu hadda waxa uu ku sugan yahay garoonka uu dhagax dhigaya dhowr saacadood bulshada kala duwan ee Garbahaare kulamo la yeelan doonaa, kadibna waxaa la filayaa gelinta dambe maanta inuu muqdisho u soo laabto. Wejiga waxay ku sugan yihiin hadda shir jiraayid bulshada qaybaheeda kala duwan, qaar ka mid ah iyo maamulka degmada kula hadlaya garoonka oo magaalada u jiro ilaa 5 kilomitir oo banaanka magaalada ka ahbay joogaan, iyadoo halkaasi amnigooda ay ku sugeen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ku sugan magaalada Garbahaare. Aad uu mahadsan yahay wariyaheena Jeelaani oo isagoo Garbahaare ku sugan u warramayay warqabadka idaacadda Kulmiyoni Zuraan Cali. Dowladda Ethiopia ayaa dalalka Masar iyo Suudaan ee ay dariska la tahay waxa ay ku eedeysay in ay caqabad ku yihiin
حلنتا قلاف كوبيغ النيل عبد الوهاب آذن عبد الرحمن أيا وركن سوكوبيا إثيوبيا أيها كو إيريسي دلالك مصر إيو سودان إن عقبات أي كويهين وذا هذا اللذ اللدون يو إن لغو حليو خلافك كرنا شيء مران كبيها إيو بيغنيل وذا هذا اللذي أقدم بيهيها أي لغو قول درستي يذا أو دنع يذا أي اسكو جيديين إذا مؤهدو كلول وحان وذا هذا اللذا سي لغو قبتي جمهورية الديمقراطية أهي كونغو وزارة داهرمها ديباد إيه دالك إثيوبيا أي ورقرا له إيسو ديكتي برت تويتر كاي كل إذاي وحا إيكو شاكتي إن وذا هذا اللذا أي قول درستين كغادال مركي دلالك مصر يو سودان أي كو ديغين بيتري قضبو مهمة أو أها كو أغا أذك إيه لإسكو هستو إسلام مركان اللي حريرا سيدا لغي يلا يو بي حيرانك دولة دا إثيوبيا وحاسي حكومة دا أديس أبا شاكتي إن إنتي وذا هذا اللذا أي سعونيين تنازل بدن أي موجيسي إسلام مركان إثيوبيا أي كموغتي بسير سياسدات يو إن وذا هذا المهمة لغارو إسلام مركان خلافكو غبيا هامبو صواف جرمو إثيوبيا وحا شاكتي إن لبدا دلاي قادين تلابوين حقل داعين يا وذا هذا اللذا لبدا لنا إسلام مركان أي غروذين كيهين أرور كمدوغ أفريكا يو صاحي بدا لبدا دل لنا عكال وزارة داهرمها ديباد إيا دالك سودان أيا إيا نوار قراء له أي سوصارتي وحايكو شاكتي إن إثيوبيا أي هند ديسو دادكو وكالا دا حيو قيبسيقا بيها وبيغنيل وحانا أي شاكتي إن حكومة دا خرطوم مرنا آني أقبال دونين هنجباد دا حكومة دا هديس أبابا كسوكو ودا حضالادا لنا عاد بلماسية دا أه إيا دالال كانوغو السعودي جمهورية دا كونغو وحاجري داقالا غوص غوصا وكالا عيي حدود أي وذاقان دالالك سودانيو إثيوبيا إياد أو حكومة دا سودان قبيا حامب أي الباباد أو لابتي حدود أي لو ذاكتو دالك إثيوبيا وحانسيه حوغي سينيي داقالا دا إيو مرنك سياسة دا دالالكا سيو دحيا مرنك رسميغا أه إيا بياها وبيغنيل وحاو دحيا حكومة دا أديس أبابا إيو قاهرة لكن هاد واحد مودا إن ستوصا حكومة دا سودان أي فراه أو لسوغ شي مرنكان وحاو ضب دحادو وحقرشها لغو بوحين أيو بيا حيرينك دولة دا إثيوبيا بي اي كاردستي لنا عوي بيغنيل يدو او مصر يو سودان اي كباقيان ان مشروع إثيوبيا او سورقلين دونو ان قبي اهامبو حكومة دا اديس ابابا اي ماموشو بيها ويبيغا اغو دير قرادا افريكا مركلا دا ميسترو بي حيرينك جراند رسيستنس اي اي إثيوبيا ديسيسو وحو نوقان دونا بارتو اغوين اي لغرد ليو قوود دا كورانتا دا اي بياها وحانا عارين تاسي سوين اغو عبان ايا دلالك مصر يو سودان دادال سياسة داد يو دبلماسيود علوس انكاستو اي سعوتو حدنا وحا اي لبادرين عباها وذا اسكو مرين ايان هنجبادي ايادو قرار